kulad wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogta dunida ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Barnaamijkan waxaan ku soo gudbin doonaa siyaasiga Farax Macalin oo soo bandhigay Siro Badan dhibaatooyinka ka taagan Geeska Afrika iyo kaalinta uu ku leeyahay Maraykanka iyo Itoobiya iyo reer galbeedka oo kala taagan meel Soomaaliya ee reer galbeedka kala taagnaayeen 20 sannadood, waxayna ku tilmaantay in haddii TPLF aysan ahayn ur argagixisa, aysan Alqaacida iyo Shabaab aysan ahayn ur argagixiso, iyo xogo kale ayaa dhegaysan doontaan. Siyaasiga Farax Macalin oo si weyn u dhaliila siyaasadda reer galbeedka oo qoraallo taxanaha ku qoro bartiisa Twitterka waxa uu sheegay qaar ka mid a shaqaalaha raydka ee midowga Afrika, qaramada midoobe iyo midowga Yurub ee jooga Soomaaliya ayaa aaminsan in dalka ay ku sii hayn karaan muddo dheer xaalad burbur ah oo keliya. Waxay maleegayaan shirqoollo noocaas ah iyagoo wakiil ka ah awoodo kale oo waaweyn iyo dana gaara. Farax Macalin ayaa sidoo kale isagoo ka hadlayay xaaladda Itoobiya wuxuu yidhi, canfarta iyo qaraabadooda dhow ee Soomaalida waa qaar ka mid ah dadka geesiyaasha ah. TPLF waxay labada qowmiyadood ay si khaldani ay ugu xoqatay 10 sano kaarkeeda. Abeey waxa uu labada bulsho uu siin doonaa saamigooda cadaaladda ee militariga Itoobiya iyo waxyaabaha kale ee dowladda sixidda cadaalad darada taariikhiga ah. Farax Macalin ayaa sidoo kale wuxuu intaa ku daray, reer galbeedku weligood guul kama gaari doonaan afwarkii iyo taliyaasha Iiraan iyo Bashaaru Asad iyo sidoo kale jamhuuriyadaha Aasiya ee hore ee midowgii Soofiyeed sida Kazakhstan, Tajikistan, Usbekistan iyo wixii la mid a, sababtoo ah weligood maysan ogolaan in dalkooda ay soo galaan. Laakiin Qadaafi, Mursi iyo Cumar Xasan Albashiir waxay ogolaadeen in ay soo galaan lacago badan oo ay bixiyeen reer galbeedka. Siyaasiga Farax Macalin ayaa intaa ku daray, TPLF waxay weyn doontaa Dhazi iyo Kabolcha oo ay ku bixiyeen khasaare aad u weyn. TPLF waxay ku socotaa wada burbura. Abeey maaha oo keliya hal wadeen siyaasadeed oo xariif ah, balse sidoo kale waa xeeldheere military. Ciidamada ayuu kala baxaa kadib TPLF ayaa isku shuba magaalooyinka wayna ku dhammaadaan. Siyaasiga Farax Macalin ayaa sidoo kale qoraal kale oo isla Twitterka uu ku qoray wuxuu yidhi, dimuraadiyiinta ee Maraykanka waxay takooraan dadka madow iyo wadamada muslimiinta ah iyo gaar ahaan Afrika. Xilligii Jimmy Carter wuxuu ahaa dagaalkii ogaadeen, xilligii Clinton wuxuu ahaa xasuuqii Rwanda iyo Haiti, xilliga Obama waa dhibaatada Liibiya, Yemen, Afghanistan, Soomaaliya, Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Dhehe kale, warbixinada kale ee quseeya isla xaaladda Itoobiya, dalka Itoobiya iyo dalka Maraykanka ayaa kala taagan halkii ugu xumayd, iyadoo eedaha Itoobiya keliya ay ujeedinaysay dalka Maraykanka. Dalka Itoobiya waxay marti qaaday wariyaal ka kala socda qaaradda Afrika, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu isu muujinayo inuu yahay nin jecel midnimada ee Afrika, sida lagu qoray warbixin wargeyska Borkena oo taageera dowladda Itoobiya. Wariyaashani oo la geeyey Addis Ababa iyo meelo kale waxay ku tilmaameen dacaayad wararka warbaahinta ee reer galbeedka, iyagoo sheegay in Itoobiya ay kala kulmeen wixii ay filayeen wax ka duwan, isla markaana aysan jirin dhibaato ka socota caasimadda dalka Itoobiya. Wargeyska ayaa sheegay, Afrika oo ah dhalashada bini'aadamka la macaamilka quwadaha shisheeyaha ayaa taariikh ahaan u adeegsaday keliya si loo yareeyo xorriyadda iyo madax bannaanida. Qarnigii 19-aad waxaa la arkay dhaqdhaqaaq ku wajahan iskudayga ee lagu soo noolaynayo midnimada dhuleed ee Afrika, iyadoo loo marayo aaminsanaanta in dhammaan Afrikaanka ay wadaagaan taariikh wadaag iyo masiir guud, iyo in midnimada Afrika ay lagama maarmaan u tahay horumarka
Itoobiya ayaa horey loogu aqoonsaday dal madax bannaan kadib markii ay iska caabiyeen duulaanka Talyaanigu uu ku qaaday dagaalkii Adwa rabitaanka abey ee ah inuu soo nooleeyo shucuurtii pan-Africanism ayaa saameyn ballaadhan ku yeelatay isdhexgalka dhaqaalaha, nabadda iyo horumarka Afrika. Si kastaba, waxa uu la kulmay iska caabin dabadeed iyo mid gudaha ah oo ay sii dheertahay saameynta shisheeyaha iyo dagaalka isku dhafka ah, taas oo su'aal keenaysa sababta hogaamiye ku dayasho mudan loogaga aqoonsan waayey waddamada reer galbeedka. In Itoobiya loo beddelo qaran midaysan waxay la macno tahay in dhaqaaluhu uu noqdo mid qof walba ay u furan tahay horumar uu gaadho. Si taa loo gaadho, abey wuxuu burburiyey isbahaysigii TPLF wuxuuna doortay xisbi loo dhan yahay xisbigiisa barwaaqada soo dhaweyn wanaagsan kamu helin xisbiga EBRDF oo ah xisbiga TPLF ay hogaaminaysay 27 sano oo ay ka talinaysay dalka Itoobiya. Qoomiyadda Tigreega oo ah qoomiyad ka kooban 600 oo kaliya tirada guud ee dadweynaha Itoobiya, sameynta xisbiga barwaaqa sooranka waxa uu ka reebay taageerayaashii TPLF in ay kala doortaan inay taageeraan dowladda cusub ee loo dhan yahay ama ay ka baxaan guud ahaan siyaasadda Itoobiya. Waxay doorteen tan dambe wada shaqayn la'aanta ee abey iyo TPLF waxay horisay colaadda qoomiyadaha iyo khataraha amniga ee qaranka ee Itoobiya. Xiisadda kadib, TPLF ayaa iska indha tirtay dibuduska doorashooyinka ee heer qaran iyo heer deegaan ee ay Komishinka Doorashooyinka Itoobiya ay dib u dhigeen cudurtaarka COVID-19. Waxay gudagaleen doorashada dowlad deegaanka. Tani waxay sii kordhisay xiisadda waxayna qarxisay dagaalkii dhacay 4 November markii TPLF ay weeraray Selig military, taas oo keentay in xukuumadda abey ay dirto ciidamo federaala. Daandaansiga joogtada ah ee kooxda TPLF ayaa ku qasabtay xukuumadda Itoobiya inay burburiso hubkii Tigreega ee ku sugnaa meel ku dhow xarunta gobolka Maqale, waxaana dhowr maalmood kadib bilowday dagaal sokeeye oo baaxad leh, halka qaramada madoobe ay ku qiyaastay in ka badan 61,000 oo Itoobiyaan ah ay u qaxeen Suudaan. Inta badani khilaafkani wuxuu salka ku hayaa diidmada TPLF oo diiday inay aqoonsato siyaasadda Abiy Axmed. Inkasta oo la kulmay caqabado adag oo dhinaca gudaha ah, abey wuxuu kaalin weyn ka qaatay horumarinta nabadda iyo ammaanka ee Geeska Afrika. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wadaxaajood iyo tanaasul si loo dhameeyo xiisadda xuduudda ee Itoobiya iyo Eritrea, wuxuuna qayb ka geystay dhexdhexaadintii madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan iyo madaxweynaha ee Koonfurta Suudaan Salva Kiir, iyo dhexdhexaadintii Kenya iyo Soomaaliya ee muranka badda ee dheeraaday. Warbaahinta taageerta Itoobiya ayaa sheegtay in uu hiigsanayo abey in uu ku midoobo Afrika oo leh hadaf guud, sida uu ka marakacay khudbad uu ka jeedinayay sharmadaxeedka ee midowga Afrika 2018 marka uu ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo in hogaamiyaasha midowga Afrika ay u istaagaan in ay kaalin ka qaataan isbeddelada caalamiga halkii ay lahaan lahaayeen kuwa gaara. Qoraal uu soo dhigay Twitter-ka ayuu ku yidhi ururkeena qaaradda oo leh shucuurta Pan Africa waa goobta saxda ah ee lagaga hadli karo arrimaha qiimaha leh ee Afrika. Garaad waxa uu siirayaa dhammaan danayaasha fursad kobaca ee dhaqaalaha iyo horumarinta wadajirka ah ee aan horay loo arag, balse abey waxaa loo arkay cadowga ugu weyn, waxaana ay gaadhay in waddamada reer galbeedku ay kala noqdaan abaalmarintii nabadda, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Antulo. Midowga Yurub iyo Maraykanka ayaa ku hanjabaya in cunaqabateyn dheeri ah ay ku soo rogi doonaan Itoobiya haddii lagu guuldareysto in wadahadal uu la galo jabhada TPLF. Tallaabadani waxay u badan tahay in ay sii lumin doonto xasiloonida ee Itoobiya. Intaa waxaa dheer, sida laga soo xigtay warbaahinta Itoobiya, inkasta oo xadgudubyada lagu eedeeyey maamulka abey ay noqon karaan kuwo macquula, haddii reer galbeedku ay aqoonsan waayeen Xamaas, Taalibaan iyo Al-Qaacida
iyo Al-Shabaab maxay uga baahan yihiin in Abay uu aqoonsado TPLF gacan ku haynta reer galbeedka oo kordhaysa waxay keeni kartaa oo kaliya xaalado xun sida horeba aan ugu soo aragnay Soomaaliya, Liibiya iyo Afghanistan ayaa lagu yiri bogga jarida Burkina oo ku hadasha afka xukuumadda Itoobiya.